dad beeraley oo meel dhowan ina oo wax lu oo lagu rid oo hal fiil ka soo jeeda ilaahay qaysta miya hadii dad la waxana dadka meel ay joogan hala aasto hada la waxa laakiin oo yooyin isbitaalada jiifan wax gurmad oo u sameeyay hada inay soo jirin marka isbitaalka la geeyay hada dadka badanaan inta loo soo daab guray ilaahay qaysma aan san cadaalad maan cadaalad bay jirto dadka meel ay joogan waa ogyahay ha loogu tago shacabkii yaa la lahayn maanta yaa la lahayn geedo hoostooda ayagoo taga ayagoo sooman ee ilmi inay la soo qaceen ee meesha ee meesha kurmaan cadcadkooda qaaraa hilibkooda laa qaaraa dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aan la laayahay waan ham fimil ilaa xaqiisa maan cadaalad haday jirto saan cadaalad maya cadaalada hala fiirsho shalay abaaro sideedii oo kale ayaa dagaal wuxuu ka dhacay deegaanka jambaluul oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo qolada ka soo horjeeday dagaalka kadib xalay maqribadii dad beeraley ah oo deegaankoodii ka soo barakacay oo beerihii u soo barakacay ayaa beerihii lagu duqeeyey oo hal famila oo hal reer ah oo gaara dhimashadu waxay gaaraysaa ilaa iyo 21 waxaa dhimatay oo hal famila oo hal reer ka soo jeeda waxaa dhaawacantay 19 ruux dhaawacantay oo hal reer ah wax dhintay oo dhan isku dar dhaawac iyo dhimashada waxaa waa 40 qofood waa hal reer ka soo jeedaan caruur iyo haweenan u badan waa gartay qoysas duqeynta baab ismay ha isku qoys waay wax dhintay waa hal reer waa hal qabiil waa hal laf waay wax dhintayna family badan yihiin nin inaagtiisa caruurtiisa nin inaagtiisa caruurtiisa gabar iyo hooyada caruurteeda saas ay u badan yihiin caruur iyo haweenan u badan wax rag hadda waxa ku jiro oo dhaawacna waxa ku jiro laba rag dhimashadana waxa ku jirto laba rag inta kale haween iyo caruur wax dhintay wax gurmada ah heshan ma jiro inaha maya dhaawacyada xalay la dhaawacay saakay ayaa loo gurmaday saakay subaxii loo gurmaday ilaa xalay xalay markay jugta dhacday madfac koowaad markuu ku dhacay ragaa u gurmaday oo tuulada dariska joogay markay tageen ayagana waa lagu dhuftay marka mid kale dad kale ku dhaawacmay oo ku dhintay gurmad saddexaada tagay waa lagu dhuftay dad mid saddexaad dhaawacii xalay dhaawacmay gurmadka ugu horeeyay saakay heleen baqdaad la yiraahdo tuulo baqdaad la yiraahdo deegaan baqdaad la yiraahdo jambaluul wax yar u jira waxa u dhexeeya jambaluul iyo basro u dhexeeya marka maxaa dhibaato sida jirta walaal diyaaradaad duqaysaa anaga diyaaradaadna duqaysay waxa wax duqay diyaarad waay ma ahan madfacna ma ahan hoobiyana ma ahan wax wax duqay diyaarad waay xalay ma dhacay waxa diyaarad guuxeedina waa laga maqlay tuulada dhan iyo waa meelaha diriska waa laga maqlay kulli waa laga warqabaa diyaarada duqaysay dad shacab oo maati ah oo beeraley ah oo aan waxba galabsanin oo caruur iyo habeen u badan lagu leeyay meeshaas tirada dhimashada 12 waay dhaawacanu 17 waay oo hadda isbitaal madiinana ku jiraan dhaawacyada dhan isbitaal madiinana keenay waana waa qaarna waa dan yihiin qaarna waa cinta waxaa dalbanaynaa dowladda waxaa ka dalbanaynaa dadki waa dadkeedii waa dowladda soomaaliyeed dadkeedii dowlad ku tahay dadka ay xasuuqday ee xasuuq u geysatay inay xuquuqdoodii iyo cadaaladoodii ay helaan ayaa dhacday ilmo saqiira caruur iyo hooyadood oo meel ku gambanaya ayaa la qarxinaya dhibaataa taala cid wax qabanaysa ma leh meel waxa loo cuskada ma leh haddii la aruuray la aruuray dadki waxba qabsan waa beerihii bay tabcanayeen beerahoodii baa laga eriyanaya guryahoodii baa laga eriyanaya harkee baa loo cararaa muslimnima haddii jirto oy dadnima jirto oy dowladii jirto dadkan waxa loo qabto haddaan loo qaban karayna dee waa war cada waxmaya qawda maqashi waxaana ha u qaban saddex caruurii hooyadood baa dhintay mid baa madaxiisi meel laga soo raaday gobolkii kala saaka la helay ilaa xali baa dhiig loo bax loo baxay xamar ma gawaadhi baa laga waayay ma diyaaradaa laga waayay dhibaata meesha taala rafaada yaalla madaxweynaha xasan sheekh waxaan leeyahay ummadda wax u qabo haddaanu qabanayna dee kursiga iskaga deg magacuyaal ha u fadhii ummadda ama wax u qaba ama ha u qaban innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa eelkeyga dhimashadii iyo dhaawacii soo gaaray aniga koleeta ani wax marhan deganahay laakiin waxa dhibka ku dhacay waa ehelkeyga weeye oo lagu weeraray tuuladoodii iyo beerahoodii haddii loo sheegi lahaa oo la odhan lahaa war halkaa isaga baxa way isaga tegi lahaayeen balse si kiis ah ayaa diyaaradii ugu weerareen beerihiiyaa loogu tegey waxa ugu daran wax waaye gabar oo 12 qoys ka soo jeedo waa cunug yar oo 4 jir ah ayaa ka fakatay reer dhan waxaa ka fakatay hal gabaraa ka fakatay marka annaga waxa u dulqaadan karna ma aha dowladdu waa inay arrintaa inaga soo talisaa weynaas waxbayna xasuuqeen ari dhintay aad ka hadashaan ari dhintay intaasoo aad ka hadashaan bini aadanaa leynaysaan bini aadanaa leynaysaan annaga waana la xasuuqay
waxaan na xasuuqay dawladdaana xasuuqday ee diyaaradii ay caabinayna xasuuqday cid kale mana xasuuqin dawladdu waxaan ka codsanaynaa inay arintaas ay ka soo taliso ee gudi u saarto dhaawacyada hadda isbitaalka ee jiifan madina jiifan ee isbitaal madino isbitaal madina dhaawacyadu ku jiraan dawladdu ha timaado ha aragto ايش وحين وحين انا لغاري وعرور iyo haween wax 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 la gaaray wax la dilana aruur iyo haween u badan een ragga oo dagaalamayna waa ogtihiin meesha joogaan waa ogtihiin anaga maxaan u laaneysaan maxaa dadkayaga u laaneysaan walaahi la iska ma yeelayo dawladdu waa inay soo talisaa intaas ay raahad dawladdu waa inay soo talisaa ehelkeena la baabiyay maatadeena la baabiyay hanti waxba ma aha laakiin dadkaas naga laayay iyo dadkaas dhaawaca oo isbitaal madina noo jiifo dawladdu waa inay ka soo talisaa waa arintaas inay ka dhashaa oo ugu weeyahay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha baarlamaanka iyo xubnaha wasiirada oo dhan waa arintaas inay ka soo taliyaaniin dhibkaas aan ugu dhacay waxa u dulqaadan karna ma aha wiilba dad waxa la sheegay dadaa beerihii ku jira wiilba dadaa beerihii ku jira oo dhaawac iyo dhimasho ah wiilba dhaawac iyo dhimasho intaa waqti badan ayaa beerihii ku jiraan dadkii waa dadkii inta yareed oo la arkay la soo carar waayay dadka hooday ku jiraan dhowr sano dadka wax ma tacban oo ma shaqeysan oo hadda xoogaa yar la helay nabad yar la helay haddana macnaha dhibkaan aan ugu dhacay.